madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xaaladda dagaalada Tukaraq ayaa sheegay in khadka telefoonka ay ku wada xiriireen madaxweynaha Puntland xilli wararku ay sheegayaan in beesha caalamku ay cadaadis ku saareysa labada dhinac in xaaladda Tukaraq nabad lagu dabaalo. Wariyaha RTN ee magaalada Hargeysa Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa ka waramay. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay duufaanku dhufatay xeebaha galbeedka Soomaaliland iyo saameynta ay ku yeelatay dad iyo duunyaba iyo sidoo kale xukuumaddu gargaarka ay u fidisay dadkaasi. Khasaaraha imika Soomaaliland ka soo gaaray dadka dhintay waa 50 qof, waa 94 qof. Soomaaliland oo dhan 7 qof rag iyo ruux lama hayo. Dadkii waa qaaday baday ku dareen. ay ku jiraan qoysas dhan oo deganaa oo reeraadee deganaa. 5 baa caruusha jirkaya ah. Dadka dhintay 7 waa dhaawac. Magaalooyinka duwan waa badan yihiin. Magaalooyinka aqaladii, iskuulladii, wixii ku shaqeynayeen meelahii MCH-yadii waa badan yihiin. Waxaa la yaab leh dabayshani waxay siday ee dhibaato weyn kale waxa weeye xoolihii ayaan 80% ka badan baxday. Waxaa la yaab leh xoolaha waxa ugu nafaqo bini aadamka aynu islaamuhu ka nafsadi waa geel. Geelii xiraysnaa halkiisii ku baxday. Kii daaqayay ee markaa dibadda joogay dibadda ku gashay isagoo la xireyna neef waliba halkiisii ku baxday. Awrtii dabranayd awka 14 jirka ah ee reer Cimaraara dameeru ma ka nafaqay xoolaha awka halkii uu ku daraa aqalkiisintiisa ku baxday. Horta Ilaahay mahadi weeye xoogga intaa leeka ama saxar cudur hasi ama baraf hasi dee dhimashada bini aadmiga dee dadku aad iyo aad bay ugu yarii marka loo eego xoolaha. Dhimashada xooggeedu waxay ku dhacday laba degmo Lughaya iyo Baki. Degmooyin kale dadku waa labolabo qof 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 ayuu u fidiyey. Waxaa jira raashin baxay mid ay iska ururiyeen guddidii abaaraha awdal ay horeba hayeen kadir hayeen iyo kuwalka laga direyba wixii aanay helikopter qaadinay weli dhexda ku jira ugaarka reer. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale ka hadlay dagaal dhawaan dhex maray ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland. Puntland iyo Soomaaliland ismahaya waa laba dirisa, waa dad isku mid ah. Waxa alleh calada hore taariikhan uga dhexaysa u gaarina ma jirto, waxay isu qabsaan ma jirto. Waxa weeye siyaasad ka timid Muqdisho dowladdeedu waxay soo goysay oo ay ku doonaysay inay ku xaqiijiso ama hirgeliso inay tahay dowlad ka talisa Soomaaliland. Inaanay jirin waxa la yiraahdo qaran Soomaaliland uu yahay gobol ay xabar ka taliso oo farmaajo iyo ra'iisul wasaaruhu ay caalamku u tusayaan inay tahay gobollada ay u tahay mid ka mid ah. marka Soomaaliland 70 sannadood adkaysatay qaranimadeed iyo hay'adaheed iyada oo aan wax oraada u gudbinin dowladda ah xabar ka dhisan, dowladda nimka dhisan waxay la noqotay inay ciidan ku caburiso Soomaaliland. Waa nasiib darro maanta in intaasoo dhan yari ay ku dhintaan dagaal ay wadaan siyaasiyiin ama kursi ay fadhiyaan ku cumar dherarkiisa ku doonaysa ama awood iyo kalsooni aanay ummad u haynin oo mar hore ka guurtay oo ka goosatay ay ku hamoonayaan inay xoog soo gacan geliyaan. Soomaaliland nabad way ku aasaasantay, dhexdeeda nabad way ku dhamaysatay. Wax kastoo khilaaf u yimaada, mar walba khilaaf u yimaada, la diidi maayo khilaaf. Soomaaliland khilaafyo way leedahay, bini aadmiga noloshiisa ka mid tahay. Mujtamaca ugu badan Soomaaliland oo cimrigooda 40 jir yahay waxay ku garaadsadeen oo ay wada garanayaan dhibaatada colaadu leedahay. Marka qof waliba isaga ka hortaga colaada, markaa dhibaatooyinkeeda gudaha nabad ku xalisa. Caalamkana waxay u fidinaysaa nabad, deriska nabad u fidinaysaa, caalamka oo dhan nabad u fidinaysaa. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.